aabihiis ayaa dayriyay isagoo u malaynaya inuu yahay mid faashila oo aan wax mustaqbal ah lahayn, balse waxa uu ka mid noqday kuwa caanka ah ee misana ugu qanisan dadka. Hantidiisuna waxa ay kor u dhaaftay $80 milyan. Rumaysanaysid waxa uu ku sameeyey aabihiis iyo sida la yaabka leh ee uu uga aargoostay. Aabihiis waxa uu ahaa makaanikiiste faqiir ah, hooyadiisna waxay ahayd shaqaale miskiina oo wax badan soo gelin. Markii ay dhaleen wiilkooda Matt, waxa uu go'aansaday aabihiis in uusan qaadin mas-uuliyadda korinta wiilkan, waxaana uu u cararay waddanka Australia isaga oo keligiis ah. Waxa uu dareemi jiray Matt murugo xanuun badan marka uu arko saaxiibadiis ay wax isla bartaan oo aabbayaashood ku soo booqanayaan iskoolka, balse isagu ma uusan garanayn meesha uu jiro aabihiis iyo sababta uu uga fogaadayba. Sannado badan kadib, aabihiis waa uu soo laabtay, balse Matt ma uusan cafinin aabihiis. Markii uu dhammeeyey dugsigii sare, waxa uu u safray magaalada New York, waxaana uu ku hamin jiray inuu noqdo mid dharka xayeysiiye aadna caan u ah. Nasiib darro, waa laga diiday inuu noqdo dhar xayeysiiye, isaga oo loo sheegay inuu yahay mid aad u gaaban, dhererkiisuna uusan u saamaxayn inuu ku shaqeeyo mihnadaas. Maalin maalmaha ka mid a ayay u soo bandhigtay gabad uu waa hore saaxiib la ahaan jiray inuu u raaco goob lagu barto barashada filimjilidda. Waa uu ka yeelay Matt laga soo bilaabo isla ilbiriqsigaasna waxaa isbeddeshay noloshiisii si kama dambays ah. Intii lagu guda jiray barashada filimjilidda, waxa uu dareemay inuu ku fiican yahay shaqadan, wixii ku habboonaana ay tahay. Sidaasi darteed, waxa uu go'aansaday inuu jihaad u galo sidii uu u heli lahaa fursad uu ku noqdo jilaa. Bilowgiisii hore waxa uu ahaa mid xayeysiiya xayeysiimaha raqiiska ah ee laga sii daayo kanaalada telefishinka. Sannado kadibna, waxa uu bilaabay inuu helo doorar musalsalaad iyo filimjilid ah oo iska basid ah, yacni in filimka la jilayo uu ka helo door aan sidaas u sii weynayn oo kale, ama si kale haddaan u dhigno uusan ka mid ahayn dadka filimka la jilayo ugu muhiimsan. Sida oo ay sabab u tahay hibada uu u leeyahay, ayaa loo soo bandhigay inuu ka qayb qaato musalsal qosol ah oo lagu magacaabo The Friends ama Saaxiibo. Waxa uu yeelay inuu wax ka jilo musalsalkaas muuqaalkii koowaad ee uu jirana waxa uu ku qaatay lacag dhan $11 oo keliya. Iyada oo ay sidaas tahay, waxa uu awooday inuu ka qosliyo malaayiin daawadayaal ah isaga oo soo bandhigay hibo jilniin oo aad u heer sarreysa. Markii la soo bandhigay musalsalkii, waxa uu helay shacbiyad aad u fara badan, aadna u xiiseeyay caalamka oo dhan, waxaana uu noqday mid si joogto ah loo daawado sannadihii 90-yadii iyo ilaa maantaba. Waxa uu ahaa Matt mid musalsalkaas jira muddo gaaraysa 10 sannadood oo dhammaystiran, iyada oo uu gaaray qaybtii ugu dambeysay ee isla musalsalkaasi, halkii muuqaal ee uu jilo inuu ku qaadanayay $1 milyan. Waxa uu gaaray dhaqaalihiisu $85 milyan, waxaana uu helay caanimo iyo taageerayaal fara badan iyo malaayiin dad ah oo jecel. Aabihiis oo horay u dayriyay isaga oo yar, misana Matt kuma uusan dayan kamana aargoosane, gacan ayaa uu u fidiyey. Markii uu noqday jilaacaan ah, waxa uu aabihiis u kireeyey guri weyn oo qurux badan si uu ugu noolaado, balse 9 sano kadib ayaa khilaaf aad u xooggan uu soo kala dhex galay Matt iyo aabihiis. Markaas oo uu go'aansaday Matt inuusan wax dambe siinin aabihiis, lacagtii uu kirada uga bixin jirayna uu ka goosto. Bilo kadibna, waxaa laga saaray aabihiis gurigii qurxoonaa ee uu deganaa. Waxa uu isku dayay inuu la xiriiro wiilkiisa Matt, balse wax jawaab ah waa uu ka waayey. Kala go'aasi waxa uu socday muddo 9 sannadood oo xiriir ah. Markaas ayuu go'aansaday ugu dambayn Matt aabihiis in uu wiilkiisa ku ceebeeyo warbaahinta iyo saxaafadda qaybaheeda kala duwan, waxaana uu dadkii u sheegay in uu ku nool yahay adeega loo fidiyo dadka danyarta ah, uuna yahay mid faqiir ah oo aan waxba haysan, wiilkiisuna yahay taajir isnacay. Warkaas waxa uu ku dhex baahay dadka. Waxa uu kallifay in uu Matt ku waayo shacbiyad fara badan, isla markaasna waxaa khasab ku noqotay Matt inuu falcelin ka sameeyo dhaliilahaas uu aabihiis ku ceebeeyey, waxaana uu dadkii u sheegay sababta uu sidaas u sameeyey. Waxaana uu yidhi waxa uu ka tagay hooyaday, waxaana uu uga cararay inuu xambaaro mas-uuliyadda korintayda isagoo u cararay waddanka dibaddiisa, aniga oo markaas naasnuuga ahna ilma dhabta hooyo lagu hayo. Aabihiis ayaa ugu soo jawaab celiyey isaga oo leh, anigu waxa aan leeyahay hal rajo oo keliya, inaan arko wiilkayga iyo gabadhaan awowaha u ahay inta aanan dhiman ka hor. Wiilkaygiiyow, haddii aan ka tago caalamkan, waxaan hubaa inaad ka shallaayi doontid kana murugoon doontid sida aad ii gashay. Adiga ra'yigaaga kee kula khaldan? Ma aabaha ayaa kula khaldan kaas oo ka cararay korinta wiilkiisa, mise wiilka ayaa kula khaldan kaas oo aabihiis xiriirka u jaray berina ka noqday? Ra'yigaaga qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.